haddana waxaa la yimaaday meel lagu galo sawiraan oo aad u jawi macaan dadkaas waxaanu kala ujeedaan dadan kale aad u qurux badan oo la malaysan karin aad iyo aad usha yaa. Mastar qurux ku dhiigle, waji ku dhiigle, hebelka ku dhiigle, waa kana. Masha Allah, ni ayanta update-ka waa Ilaahay Muusa. Masha Allah, masha Allah. YouTube concept good thing. Adiga ayaa taas ka rawa inaad dib u soo kacdo update-ka 9-kan. Camera horta way u disi. Ya? Camera door reaction aku bixinaysa. Eh. Ala xanuun ma waayo? Ala xanuun ya. Taas waxa waa qashir inaan ka hadlo. Diyaar. Hal maalin box aan ku qabto roof. Waa laga dhisaa. Fanyo bankaas. Waa laga dhisaa ku dhaa, in faan. Maanta meeshaan aan joognaa Kajiji ma la magacaydu maxay? Jakaraj. Kajaraj. Kajaraj. Jakaraj. Rinjin waa ku qornay. Oo da rinjigaas. Samin dama lagu gada meel ma lagu rinjeeyaa. Waa ku rafaada ku jeeda. Meeshaan aan iftiin ki faragnaa duwa rabi maxaan duwa buuq. TikTok leena duwaya. Horta meesha walaal waxaa loo maleeyaa jaamacadda Banaadir University. Ana yaabay inaan meel fariisto has dhahay. Dadkan TikTok leema meeshaan loo tala galay. Haddana meesha si u fog tahay. For you know 3 hours la socona. 3 hours 5 hours la wanaagsan Allah. Marka waxa way adduugu waxa way waraa u jeclahay waxa u maleysa falay badan in leeg dhuuxi dadan mujida slow motion ku jira halkii waa daalay marka guys oo daalanahay Allah suudaa ku xiran hay ninkoodiga suudaan baa dulo baxay subscribe kana seedaha ka garaa ilaa magaciisa suudaan ay maano saada la ka wada subscribe oo saara marka waa ka qurux ku dhigla maanta energy mission ku hay fanyo qoy in walaashay luulay salaam waan salaam asxaabta ee sultaan maan trip shidana imaan ma sha Allah bashaalo laakiin adiga bashaalo anuu bashaalo may ada bashaalo sid anuu bashaalo sababtoo ah adiga tiktok aya kala kacsatay tiktok ii kala kiciyay xay door video sameysay hal fadhi aan fadhiya 10 iyo wax ka sii kiciis yaa ka booys laakiin asadan waasnaa ka booys sultaan ku xireeyay isoo booqday tiktok geyga tiktok hal soo booqdo aniga TikTok ma duwaynin YouTube kaga ku kalkacay YouTube la duwaye intan marka in badan dadku ay doonayaan TikTok ma laakiin waqti ma u hayo waa isku nuuraysin ma imaatide ma ani TikTok li uma deli kelin dad baa loo tala galay intan yaa kamid Jamal Jaceel oo kale qurux ku dhig loo kale ha waxaas waa heystan dadkaas lucky boy ku dar bismillaahir rahmaan inay war gamaan jaceel yiin faa ani laakiin bari baa ka ahay TikTok aayad kama keenay laakiin waxa ku dhigay araraba mu ku nuuray ba ma wallahi iskaga har wax jira ma YouTube ka imaa YouTube ka imaa sama mi kala kicinaysiin asxaabta ay gub gub dhasho way diyaar way ha TikTok saal duwa dadkan dhan mudida TikTok kala keenay ay dar ka dhigay waari ya wala shay waxaan la fadhiyaa dos muse aad iyo aad asxaabta walaalkay sultaan oo maanta igu horeysa marta u ahay waaye ee maanta debashaale trip soo aadnay sax lagama sheekayn karo oo ballo ku bogaray daalada laakiin ku jiraa ha sax jigaadan daala ka muuqdo fadhay ee wax bedelay sama jeedin ha ala dumar baa ahay dadu nin baa taas ma bedelay aniga sax ku bedelade inaa san si bedelo si buu si burta laga yaabaa sama ha ولا صاحب ودال قلبك يا كدال يا قلبي اه الهي اسخن قلبي يا وقزاز كاي دالي ما ما بغلي يا وقف قزاز كاي دالي دميا معناها مركا هذيك الدوشه ما تسد يد انا تمشي بقرال صح شركه يا جماعه دالو دالو وكنا ما نسى شو باين نسى شو باين كسا قلبي يبا بدالي با صح قلبي هو دودا الصدر ويداشي ما شاء الله اذا تعال بوم ولا صح تعال ما تعال ما ادري ما تعال ما تعال دا دو قال عامي كان عباد بالله وساي شيك دير يا دي مركا حلله تريب كتبي يس ابو معايا والله سي رقم الشيخين ترى waa waa asxaabi ee dalwaade tiktok lay waxaan ku yiri inta tiktok lay aad u fiican yahay ana waxa islaamay jabi ku qaado kuna suuq laakiin meel walba tiktok lay ku duwan waxa aragtay sama oo aad haa tan lama shaqayn karo wallahi bila trip waa dhaafay waa dhaafay sharafti soo marka assalaamu alaykum aad iyo kan
salaamayaa.